أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نقوع صبتهاي مع السند كسو دوادا ورر كهبين ما أعلن سيدي ميديا فضلاً هدا نقوع صبتهاي سبسكرايب سار كم بيلك فرودا ورر كيودن بيي وهبين ما إسنين سوغل يسوغد بحساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلتشوك حق حساسية بيشا مدحوين فرماجو وهبك قادتي إسلام مركاسين وكوهن جبتي إن أي لدقال مدونان أحمد مدوبي يجيمي سيسوام حوين آد أفربادن إيو أضيال وايل أح أو دقن قربهاري أيا قريها سوقاتي كلن حساسية أيا إمنك وحاوقو سعودا مقالد المقدشة حسن شيخ محمود شيخ شريف شيخ أحمد إي مدحويني هوري صومالي علي مهدي مدحوين فرماجو ساعد ير أيا ودي من دلك إيا الددك بدبادو حقن أيو أباهن يهي لما سادالين كروحي عندما أدو فربضان أيام مقدشة عاوال لغو سودادي يشرر أيام لغا عبسي قبا دور شوين أيام لغا عبسي قبا مليشيات دقن قربهار ري أو فرماجو قرابا لأه أيام حبك وقاتي أحمد مدوبي أيام غونا الشيغي إن أي لدقال مدونان أيام غو حد ليا وحي شيغي إن أي قرية هودا كالصو بحين حبك داد كانو دمان تود حد ليا أيام شيغي إن أي يهين مريحان ولي قودنا لغو ميسان قبل كجدو او كمان دح بنان يهي احمد مدوبي سيدو كالهو يوين قريها سيدا ايال لأركي يي اياغو او هنجب يي احمد مدوبي يي جيميس اسوام سيكستبها اهاتي او ديال ساقا شنجر اهي ايا قريه سيدي اياغو ناسكو مقا عاوي اني ملايشيا ديهين سيكستبها اهاتي مدحوين فرماجة قرابة ديسا او قربها ريجوغ اهن مريحان ايا دو نيا ان قبل كجدو لغا مدح بنايا مامول كاسي سيكستبها اهاتي ملايشيات كاسي امين كهوبك قاطيه مرحدي او مدحوين فرماجة دعو مسيجو يو دونان مصوي سيدا قالمي دونان لنا عكلا كلن حساسيا او السعود الشريف حسن اي علي مهدي مدحوين ياشي هوري صوماليا حسن شيخ محمود يا شيخ شريف شيخ احمد او كمي دهمدو كم شرحين تمعارض كايا غور او غورغي سمغارد مقدشا او كدغن يحي مدحويني هوري صوماليا علي مهدي شر او سودا خلي اي حالد عكرن كتاغن تاي دلكا سدا اي اوغاتي علن سيده ميديا مدحويني ياشي هوري ايا سي قلبين اي سدميه كولونيا او اسوغ جورا غاديد كدغالكا اي كو ان حبد كارين خليغا اي دغيين غورغا علي مهدي وحانا حد سودو شرر اي البابد او خيرين يهين اسلام ماركاس ان لا اوغين وخا كسو بخي دونو مدحويني ياشي هوري دلكا ايا كا ودا حدليا حالكا عكرن اي دلكا خلي اي مدة ساعده اهي كارسنتahay مدخليدكي شرعيغا اها اي مدحوينه فرماجو iyadoo ay xusid mudan tahay inuu san jirin heshiis siyaasadeed loogu gudbi karo xaalada cakiran dhaqdhaqaaq ayaa sidoo kale waxa uu muuqdaa dowlad tus nooc cusub ah maadaama uu ku soo aaday iyada oo saacado uu ka harsan tahay mudaxileedkii farmaajo oo ay si weyn isku hayaan musharaxiinta mucaaradka midowga musharaxiinta mucaarad oo qayb ka yihiin madaxweynayaashii hore ayaa waxay horey uga digeen firaaq dastuuri ah iyagoona kal hore shaaciyay guddiga doorashooyinka lamana oga tallaabada ay qaadi doonaan xilligaani xasaasiga ahi oo laga cabsi qabo in ammaanka guud oo faraha ka baxo calan sida media ayaa fahamsan in wixii ka dambeeya caawa marka ay saacadda tahay 11:19 aysan musharaxiinta mucaaradku aqoonsan doonin farmaajo inuu dalka madaxweyne ka yahay maadaama aanu jirin heshiis doorasho lagu aadi karo si kastaba ha ahaatee caawa 6 saac wixii ka dambeeya 6 saac iyo 1 daqiiqo kadib madaxweynihii hore ayaa loogu yeerayaa farmaajo dhinaca kale hadii caawa madaxweyne farmaajo xilkii ka dhamaado maxaa dhici kara horey ayuu madaxweyne farmaajo u sheegay inuu dooneynin inuu waqti dheeraysto waqti kororsi ama muddo ku darsasho runtii wax wanaagsan ma ahan qof walba oo la doortay hadduu yahay maamul goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka soomaaliya waqtiga uuugu eg yahay ma doonayno in hal maalin loogu daro maxaa yeelay waxay abuureysaa kalsooni darro waxay noqonaysaa xarig furtay haddii qof loogu daro wax celin kara malahan sidaas daraaddeed ma aha wax qof loogu dal leeyahay laakiin waa in ay xeer noo noqoto ayuu horey u yiri madaxweyne farmaajo hadda ka hor mar uu khudbeynayay hase yeeshee weli tuhunka muddo kororsiga ahi meesha kama bixin golaha musharaxiinta mucaaradka ahi ayaa ka digay in xukuumadda federaalka ay samaysato muddo kororsi taasoo ay marar badan ku celceliyeen in aysan aqbali doonin taariikhda muhiimka ahi ee khilaafka doorashada soomaaliya 8 February ayuu dhammaanayaa muddo xileedka madaxweyne farmaajo 27 December 2020 ayuu dhacay muddo xileedkii baarlamaanka soomaaliya 17 September 2020 waxaa dhacay heshiiskii siyaasadeed oo ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka 5 February 2020 shirkii dhuusamareed ee loogu hadlayay khilaafka heshiiska oo soo burburay si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada muqdisho ayaa caawa laga soo deerinayaa dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in dhar cad badan ay ku soo daadisay gudaha magaalada muqdisho isgoysyada islamarkaasina waxa ay ka hortagi rabtaa in rabshado xooggan oo berita iyo banaanbaxyo ay dhacaan waxaa la leeyahay in ay ka hortagayaan shirarka dhacaya hoteelada qaar mar haddii madaxweyne farmaajo caawa 12 markii la gaaro uu dhaco xaalka soomaaliya halis ayay ku sugan tahay madaxweyne farmaajo waqtigiisa waxa ay u eg tahay
شن ساع كنتوني سجال دقيقه فضلا نلجوك او داو ورر كاين حيغا عاو وقت كستوان سو غلي كرنا ورر فضلا اشكو هاي حسيحنن فضلا دب او داو ورر كاينيه هوري اي علن سيدا ميديا حق حساسيه قور او كعروده هادلكي بهدلكا ها اي شلكه سو يير مدحوينو فرماجو حبنا كاتيرسون سراكيش مدحتويدا قلمودق ايا حقيقي ان مدحوينها قلمودق احمد عبد الكاري قورقور او ادو عروده هادلكي مدحوينو فرماجو كشيغا ان سعيد دني غعنتي سكو قورتي هشيشكي 17 سبتمبر 2020 مدحوينها قلمودق او داوداي خطبه مدحوينها ايا سيغار اهي او ديبسداي هادلكي اها انت كلا داودايال ايي كا اهايين وحانا مركا كديبو بلاوي انو كولميو مدحدا دولت غوبليديدا بودلان جوبلان هير شبيلي كوفور غلبيد او ايمينكا كوسغان مغالدا دوسمريب مدحوينا فرماجا ايا خطبدي او شلاي كهور جيديي غولاها شعب كبارلمانكا سوماليا كشيغي ان هيشيسكي دوسمريب 17 سبتمبر 2020 كو غعانتيسا كو قورتي مدحوينها بودلان سعيد عبد الله داني اسلا مركاسينا او حدا اسغا ديدان يحي هيشيسكي لاغاري madaxweyne qorqor ayaa kamid ahaa madaxda maamul goboleedada ee taageersan filaa Soomaaliya oo dhaqaalo badan ku bixisay doorashadii uu ku soo baxay ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb waran hoose aan helayno ayaa sheegaya in madaxweyne qorqor uu qadka telefoonka kula soo hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Farmaajo isla markaasina uu sheegay inuu ka xumaaday qayb kamid ahay khudbadii uu ka jeediyay baarlamaanka taas oo fasiraad badan yeelanaysa maamulada Puntland iyo Jubaland ayaa diidan in doorasho la aado iyadoo heshiis rasmi ah laga gaarin khodobada doodda ka taagan tahay isla markaana madaxweyne Farmaajo oo wali ku dhagan yahay dhinaca kale madaxda maamul goboleedada dalka oo sii jooga magaalada Dhuusamareeb madaxweynayaasha maamul goboleedada ee hadda ku sugan Dhuusamareeb ayaa sii joogaya gudaha magaaladaasi iyagoo wali wada tashiyo ballaaran oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee doorashooyinka dalka ka wada halkaasi madaxda maamulada Jubaland Puntland Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa ilaa iyo muddo laba cisho ay sii joogaya Dhuusamareeb iyaga oo ka qayb galaya munaasabado sanad guurada koobaad ee doorashada madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qorqor sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa xal yeeshay kulan uu albaabada u xiran yahay oo looga hadlay xaaladda dalka iyo khilaafka doorashada 2020-ka shirkan oo saacado badan qaatay ayaa waxa diirada lagu saaray sida laga yeelayo dalka hadii la gaaro 8 Febraayo oo ah maalinka u dambeysa ee muddo xileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa sidoo kale la filayaa in madaxda maamulada shirarkooda ay ka soo saaraan war murtiyad ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan iyo waxa ay la tahay xaaladda dalka si kastaba kulamadani ayaa ku soo aadaya iyadoo uu natiijo la'aan ku soo dhamaaday shirkii wada tashiga ee ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudugo madaxweynaha qaybta ka isla markaasina ka soo cararay lama oge in ayaga kaligood ay ka heshiin doonaan heshiiska doorashada isla markaasina madaxweyne Farmaajo u gudbin doonaan dhinaca kale odowaa madaxweynuhu hal maalin ma tanaasulin wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen odowaa ahna haatan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa ka falceliyay khudbadii shalay madaxweynaha ee baarlamaanka ka jeediyay odowaa ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan hal maalin sameynin wax tanaasul ahay gaar ahaan kiisaskii ay la kulantay dowladda oo muddada 4 sano ahay hayay isaga oo tusaale u soo qaatay dhibistii qalbi dhagax ridistii jawaari iyo arrinta gobolka gedo ridistii raisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre sidoo kale odowaa ayaa nasiib darro ku tilmaamay in madaxweynuhu xilligaani ku faano tanaasul ayaa sameeyay isaga oo tilmaamay inay tahay arrin marin habaabin ahay waxa uu yiri Farmaajo iyo tanaasul mashriq iyo maghrib shalay waxaan ku maqnaa meel aan anteenada lahayn ayuu yiri waxa uu yiri waxaan saa ka dhageystay khudbadda madaxweynaha saacaduhu ka harsan yihiin muddo xileedkiisa uu baarlamaanka shalay ka jeediyay waxaa la yaabay inta badan madaxweynaha fasaxaad la'aan waa lagu ogaayay laakiin inuu yiraahdo tanaasul badan ayaa sameeyay xukunka madaxweyne Farmaajo iyo tanaasul meel islamaba galaan ayuu yiri 4 sano oo cagajuguleen dhaga adeeg iyo aamusnaan u badan ayuu muddo xileedkiisii ku soo dhammaaday hal maalin madaxweynuhu ma tanaasulin laga bilaabo ayuu yiri dhiibistii qalbi dhagax ridistii jawaari boobkii doorashada maamul goboleedyada dalka arrinta gobolka gedo ridistii raisul wasaare qayre arrimaha la xiriira doorashooyinka doorashada dhan ee soomaaliya waxa ay u taagan tahay madaxweynaha oo diidan inuu maamulka jubbaland u madax baneeyo maamulka gedo madaxweynuhu wax kale oo kasta haba sheegtee waan tanaasulay inuu ummadda u sheego waa ayaan darro iyo marin habaabin cusub ayuu yiri calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid.